jaamacadda sayniska iyo teknolojiyada Zamzam ayaan maanta booqasho ku tegay xilli ardayda jaamacadda ay u fadhiyeen imtixaanka teeramka oo maalintii labaad galay. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Zamzam wax ay TV-ga CNA ugu warameen imtixaankan ay galeen. Anoo ka mid ah ardayda jaamacadda Zamzam oo shalay maalinimada shalay hayti may banin bilaawday imtixaankii midteramkii dugsiyeedkii lamaad unu kasoon jaamacadda mayla raayi may barajay imtixaanka maalinimada shalay tinin bilaawday taariikhda tumbiidle hayti may barajay intii imtixaanka sayidi guulweyn ku deeri doona insha Allah. Dhammaan ardayda jaamacadda Zamzam may ban rajay intii guulweyn ku deeran insha Allah may ba dhammaantiyo imtixaanka geeg may ba ardayda dhammaantiyo shucuurtiyo ma kala fiiri may ba shucuur oo eedan ka wada faraxsanin oo imtixaanka dhon yaani qof walba may maleysa intii oo hadiyar la hadiyar garoobi ardayda jaamacadda Zamzam University of Science and Technology qaybtii Public Health imtixaanka jawi failan aniga ka dhamaaday jawi failan aniga ka bilaawday waliba rajayaan in natiijo failan ardaydana waliba aan rajay guul. Ustaad Yaquub Macalin Cisaaq oo ah madax maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Zamzam University ee magaalada Baydhabo ayaa sharxaya horumarka ay tiigsanayso jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo. Meesha rasmi ah ka bilaawday imtixaanka midterm-ka ee sanad dugsiyeedka lamaad kun tumi sagaal lamaad kun labaatanka run ahaantii jawi imtixaanka si ka bilaabaday may bahaya si aad aan qaabaysan oo yacni sidii uun aan ka talagalnayaa imtixaanka ka bilaabaday meena aan fadhiiday dhammaan kuliyadaha ka disan ee jaamacadda Zamzam ee qaybta ee Baydhabo ee kuliyadda social ee kuliyadda beeraha ee oo ilaa yacni dhowr dufcadood ah kuliyadda meel eray caafimaadka oo la iska jaraan public health iyo kuliyadda nursing-ka iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta oo yani imtixaan shoo bilaawday si yani la wadaagiyo meel eray imtixaanka jaamacadda meeba ka base gareysan yahay sida standardka oo macni macni waqtiga la qaado iyo meel eray standardka la qaado ardayda dhamaantii aan fadhiidan kulishoon ma rajayn meel eray inay yani natiijo feelasheen doonaan jaamacadda Zamzam meeba ka mid ah xaqiiqadii jaamacado ka meel eray ka tilmaamay inay yihiin hoggaankii jaamacadaha dhanka tayada walbarashada intii Baydhabo ku shaqeeyeen yani iyada lan dareemay yani walaayaha ka kordhiyay yani qaybta walbarashada ee meel eray deegaanada Koonfur Galbeed khaasatan Baydhabo dabcan jaamacadda meeba in shaqeeyeen qaab full time ah iyo yani deegaanadu inta badan meel eray nidaamkaas ka yaraa laakiin jaamacadda Zamzam markii aan koraytay ba ka dhiiratay yani si lan sugo standard walbarashada in jaamacadda la ka bilaabo qaab full time ah oo hiraabti la dhigado iyo galabba la dhigado sidoo kale jaamacadda meeba markasta xoojiyaase curriculum-ka caalamiga ah inay la dareerto ardayga markii uu jaamacadda ku qalin jibi meel kasta u saseeda yani walba caqabadan kala kulmaan iyo hawhaat inay daraasays wadaa oo master ilaa PhD diyaariyo hawhaat inay hay'ad caalami ah la shaqeeyo ee jaamacadda meebla taa meel eray curriculum standard oo ardayga dhaw caqabadan ka nagadaan sidoo kale jaamacadda meeba ka tilmaamanta waana yaa jaamacado kale ka gadiisanta koow inay yani hoggaamiyaasa dhanka baraatikada kuliyada qaybtun bay dhowr baraatiki sameeyni oo kuliyad ka shal gadiisan for example kuliyada beeraha kale meeba aid sameeytay yani walyaabo cusub oo yani deegaanku aad aan fahayaan oo la ku fado lan kasto walbarad inay deegaan sheeko kordhiyo jaamacadda Zamzam ayaa horay ugu guuleysatay tijaabada beerista dalagyo kala duwan oo bariiska uu ka mid yahay. Cali Ilyas Cabdullaahi, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Baydhabo.